إن باريس لغو سمايه عافيمادك هوايا دا يدلاان كيرير عيا ماانتا مقدشي لغو سوبان لغي. إن باريس تان عيا وحا سمايسيها يدا سوردي وحانا كلاقة يبقى لي قبرا كسوعة عالم كأباها دا حرف الليدا عافيمادك مسولين كسوعة وزارة دا عافيمادك حكومة دا فدرالك سوماليا قار كميدا وزارة دا عافيمادك مابل قبلا دا دالكا سنتركة ترسن أقل كسرية بارلمانك سوماليا يمسولين كلي وقوران وحا شرحاتك بحشي قابك يقو سميان علمي باريستان أقاسمها هيد السردي برفسار عبد الرساق أحمد دلمر أن ساكي آدي هذا يفرحتنا وقتهاي إنا هالكا نسكون نميت سي أنا دي لو داقنو حكو سابسان علمي باريستان سوودني مدل لبسانا علمي باريستان سو تابانيسا عافيماتك هو يدا يدلانك يرير سوماليا واغنا هاي عافيماتك هو يدا يدلانك با إنا سوماليا مهيمو تاي مادام سوماليا كمي تاي ودامدا dalida ilmaha ay ka mid tahay waxyaabaha ugu culus waxa ugu na 600 oo hooyo ka badan inay dhintaan marka 100 kun oo hooyo wax dhalaayaan oo ka mid ah tirooyinka ugu badan ee adduunka ka jira sidoo kale 35 caruur ah ayaa dhimata kunki caruur oo dhalata intaysan gaarin muddo sanada waxyaabahaas waxyaabaha uu sababtaana waxa ugu muhiimsan in 100kiiba 30 ka yar hooyooyinka dhalaaya ay dhaliyaan dad aqoon u leh caafimaadka boqolkiiba 22 ay fursad u heli karaan inay helaan caafimaadka aasaasiga ah. Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Laakiin hadii aan rabno inaan aad uga jawaabno ama aan address gareyno dhibaatada ay wajahayaan hooyada iyo dhalaanka, waxaa loo baahan yahay numbers, data loo baahan yahay. Maanta waxa halkan u joognaa waxay tahay inaan aragno cilmi baarista ay sameysay Sordi, hay'adda Sordi iyo IRC iyo UK oo fangareynayso si aan u sameyno jawaabti ku habboonayd. Waayo haddii aanan haysan numbers aanan ogeyn sababta keentay, sababta hooyooyinka u dhimanayaan, ma address garan kartid. Marka taas ayaan u joognaa, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. You have shown us an additional area where the concerns of the health sector can be maybe looked into. So I don't want to ask a question, but I think you could maybe consider this as one of the areas for the future. And I want to congratulate your team for looking on this issue quite often. The mothers cannot wait for long; they are there on the corner. And they want help, not tomorrow, now. Ugu dambeyntii waxa isna goobta ka hadlay Senator Cusmaan Maxamuud Dufle isagoo soo dhaweeyay cilmi baaristan. Aan leeyahay hambal iyo hambal iyo bogaadin hay'adda iyo Professor Dalmarba runtii hawshan baaxadda leh ee daraasaadka muxaadinta ku wajahan ee muxuu ahay hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda cilmi baarista ku wajahan oo weli muddo la soo socotay ama mashruucaan ballaaran oo ku wajahan maayto hooyada iyo dhallaanka oo runtii baahi weyn maanta Soomaaliya oo qabto runtii aan ognahay heerka aan ka joogno sida hadda lagu soo bandhigayay waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin maxaa yeelay waa majaal ama sektor muhiimad gaar ah u leh maanta Soomaaliya iyo wadamada soo koraya oo weliba ka soo baxaya yacni dagaalada ahliga ah. Aadan Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.